السلام عليكم magacaygu waa maxamed saalax waxaanu baraneyna maanta in aan guriyeena joogna sidaan u sameysan karno face mask afhid ama falsaab sida dadka qaar ku yaqaan adigu adeegsanaya waxyaabaha gurigaaga yaal waxaad ka sameysan kartaa funaanad ama garamaad hadbasa u taqaano safaleeti ama mar maanta waxaanu ka sameysanaynaa safaleeti ama istaraasho hadba sida aad u taqaano safaleetigu ama istaraashadu inta badan way ku jiran tahay waana inay cusub tahay oo markaas ay nadiif tahay kadibna cabiradii leega rabay ayaan xaggan hal dhig baan ka soo laabtay mar kale laba mar xaggana sidoo kale laba mar ayaa leega rabaa inta ay soo imanayaan labada dhig markaa isu keeno sidaas oo kale waxay dhimaan inay cinjirka gashto iyadu aad ay u fududahay cinjirka markaan gashto dhixda waa inaan keenaa dhinaca kalena waa inaan gashtaa oo dhixda keenaa kadib xagga soo laab xaggana soo laab inaa yararo dhiigagaasaas waa isaga laabi kartaa si aysan hadhow kugu soo noqon xaggana waa ka giijin kartaa waan samaysanay waa inoo diyaar safaleetiga ama istaraashada aan xidhashada ka dhiganay haatan waa xidhanaynaa markaa xidhatid iska hubi inay sanka garhka iyo intaba caadi kuu tahay aniga waa samaystay adigana waa samaysan kartaa kulligeena waa samaysan karnaa inagoo guryaha ka joogo